marka waa saan mar horeba ka sheekay way arkay waxa ay aad ii xasuusisaa safiirkii Mareykanka ah ee Djibouti safiirka ahaa Soomaaliya dhalinyarnimadiisi Peace Corps ku soo qaatay saddex wax oo ilowayn buu yeeyay wuxuu yiri Soomaaliya waxaan sameyn doonaa buu yiri in horta calanka Soomaaliya buluug la beddelo wan wareysanayo waay baa xeedi wuxuu yiri calanka Soomaaliya buluuga wuxuu sumad u yahay ama calaamad u yahay uu xasuusiyaa Ethiopia Kenya wax la yiraahdo Greater Somalia بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا يا دبان وحن سلام يا أون سلام قالي وصدر يا سوماري ذا أم بشعبك كحرن حق تشيني عاو وحن ربا إنان أرن واهوري أن فيد المرا أرود المري جري يا ربا إنان ما انتبال إلهي هاي لقبته إنان فافاهيو أول إسكودة يو إنان دقي استياشا أنو معلايو سيدانو أركي إيا باري تانكي إلا مددير السميني وحا سكين تي ما انتا أنبا فرصد أه إلهي حمدقي إنان أريكا كهالو ومبلشد الصومالية لسعوسيو ماشي دونان أكون ولا داري محايا لو أر المهيمة دادني مدودة جسيد دودة ودادني مدودة هالسكوعة وحضرت المالي مهن دولد فدرال كي صوماليا إني كنتي أي وضو إني سمين يان كار أمبا ورقد أمبا تايسرة سي سومالي دو يقانين أو سيتيزا شبا أو نعم كجوابي بكليهين وآيو سومالي وحان أركي شخصيات كميدة دولدة أو سيدة وحقو معنين أيان أي سي علمي يسن بهين عقلي وحنا عقلي قلين لكن الربا الشعب كالصومالي ده إن لقى إيبيو وحنا أركي حتى جواري قدومي هري بارلمانكا أو سي آد أنا دقف دمير له أو ودني ما يكون جرتو وقهد ليا oo waliba aan waxa ka dareemay caayay shacabka Soomaaliyeed marka waayo Soomaaligu jinsiyadda la sameeyay waayo Soomaaligu leeyahay oo isaguba soo qaadanayay dastuur wadanna ajaniba ay u badan tahay Norway ay maal gelisay eeg wadannada amba Soomaaliya amba Djibouti waliba inta badiya haban ku koobaba maantaan maadaama ka hadlayo jinsiyadda Soomaaliyeed cidii horta dawladaha maalgeliya amba hay'adaha waxay sameeyeen maalgeliya kuwa saale fulinta amba planka looga maagan yahay amba ujeedada loo leeyahay iyaga keena iyagaana hirgeliya ujeedo siyaasadeed bayna kaleeyeen masala libika jinsiyadda la doonayo amba kaarkan identity kaarkan la sameynayo ay dawladda federaalka Soomaaliya ay sameynayaan ujeedadoodu maxay tahay Soomaaliya waagii hore waxay lahaan jirtay ayagu ay u yaqaaneen tay sare oran jiray Djibouti maadaama uu Faransiisku u gumaysanayay ورقد الدلاشدة وحال الأورنجر أكد نسانس بالأورنجر ووضعنا أوي قالين بيرت سرتيفيكت وورقد الدلاشدة
جيبوتي بركا المه 18 قفكا ودليرتو 18 غاري وخي كوين عدات ديكار يا لو سبيا هدا مخاي كو كلا غديسين جيبوتو نو سولامي دونا سومالي هدا مخا مانتا لوغه دليهي تي او دلكي الاي سومالي اسك بدا ميل كلي كونفورتيبا ولي ان اسكو كينين دولد فدرالا iyo dastuur shaqeynaya oo maanta looga baahan yahay tii wali waxa dagaal la socdaan oo al shabaab dagaal lagu qaaday oo socdo qabiila qaar kood ay isiriyanayaan dalkii oo dad ajnabiba idan ajnabi ay joogan iyo qoyiga wali ka maqan waxa hadaba imika kaar jisiyada loo sameeyay maxay tahay waagi hore sida soo sheegay taysara qofka Soomaaliga wadan inuu dhoofado doorine passport iyo ku dhoofi jiray ujeedada maxaa ka dambeeyay walaalayaa waxa ka dambeeyay ujeedada ila muddo dheerba ay reer galbeedku ku taameeyeen reer galbeedku waliba ilaalinaya habkii ay u jeexeen Soomaalida ay ka gooyeen Kenya la siiyay qaybta NFD qaybta Soomaali galbeed Ethiopia lagu daray oo waqti dheerba ma aha si official lagu daray 1940 iyo Djibouti oo shakhsiyaadkii Soomaaliyeed oo Maxamuud Xarbi kamid ahaa dhalinyartii SYL ta oo markii dambe siyaasiyiintii dalka noqday hoggaaminayay ay u arkayeen kala goynta dadka Soomaaliyeed inay ahayd hab siyaasadeed oo guumaysigu la yimiday si dadkan loo kala jabiyo dhaqamo kala gedisa loo sameeyo dhaqanka aan ka hadlayo wadannada guumaysigu wadal walba dhaqab loo yimiday talyaaniga oo koonfurta guumaysan jiray ingiriiska oo waqooyiga guumaysan jiray faransiiska oo guumaysan jiray Djibouti Ethiopia markii lagu daray de xamashidu ay guumaysanaysay iyo Kenya lagu daray LFDD maxaa hadaba dhacay markuu dalkii Soomaaliya baaba'ay dawladihii horta kolka horeba ka walwal qabay Greater Somalia ayagu ay oran jireen dul dadku ba ku nooleed anagu dul Soomaaliya ma haysano iyagoo la iska garanay waqtiyadii lagu wareejiyay Kenya Ethiopia aad bay horta ugu farxeen madaxweyni hore Daniel Arap Moi loo oran jiray markuu ka tagay xukunka ee Kenya madaxweyne ka ahan jiray isagoo meel ka qudbadeenayo Mareykanka iyo wuxuu uu yiri waxaan ku taameynay ila muddo dheer inay Soomaali xag ay joogto aan joojino dibna uga ma yareen inay dibda ba Soomaali u soo noqoto Mangiis Sahle Maryam markuu ka cararayay ay Tigreeg u soo galayeen Addis Ababa airport markuu joogay baa la wareystay markuu intuna diyaaradda fuulay Ethiopia maad ka aad ka cararaysay ka warabalay ma Ethiopia anuu kama cararayuu dalkayga inuu baabaan diidana laakiin adawgii soo adawgii buu yiri Ethiopia ee Soomaaliya ha meesha ay ku dambeeyso taariikhda saxiido tuur waxaan intaa u dhaka shaqeynay inaan burburiyo Soomaaliya sida ayna dib dambe ay ugu noqonin threat amba halis oo wadankii Ethiopia ay barbar naga qabsadaan hasaad marka xaqiiq ka soo galayaan reer galbeedku hadaba dantayna kale yihiin maxay tahay waxa walaal laga dalay laba arin baa loo dalayaa labada arin ee loo dalayay taa ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya in la kala googooyo in la kala googooyo oo haday xitaaba dhacdo ba dalal yar oo gooriya laga kala sameeyo
أمبسيدا أوكال جوغان سياسيل عق رادين يسنا الله استعباره وحوغا يرلسيو ولغا مشقوليو دل كوغا سي خيرات كوغا أغلسو بحيد قيب طلبات دا أي هاليس كنو قنين كيني أي إيتوبيا بركا وحي إريادا لقضاها سياسة دا أي أوي قالين استاتيس كو بيلاي واسدي حدود دا الله أيو سبيهيد إن لفرقلين مركا مادام أي دولد صوماليات أو عيدر عدقل سيدي دولد دي أود بيسي محمد سياد بري حاليس كو أه دولدها ليقو الناس نجاني إيتوبيا إيا كينيا طلبات نواسي خيرات كصوماليات دل كصوماليا كجرة خيرات كأم بشدة على هذا أم من معدة بدك على هذا أم ببيرة هذا خدرها ما دام إيمك حتى قال براي خري ريك بيدو دلكي خيرات كبدأ قنيقة أي إبسان يانا بقدان يانا مركا جسيد وقت كاني محلو قد اللي هي إياس اللو قد اللي هي أولا الدورة يا اللي قوك اللي جميع سوماريد على الدورة يا وحالا ردك على بيا شرعي أهان جري واجي أي سوماريدو أم بي أس واي ألتا أم بعد اللي عدي ربتي إني دادك سوماريدو وقوميسي وكلا كحيان اللي سو كانو أو ظلمي دالله سبايستو oo dareen ka aha iyagu waxa uu yiraahdeen Somali nationalism wadareenima Soomaaliyeed oo ku dhisnay greater Somalia Somali ween marka taasi si hadba loo burburiya ujeedada loo dalayay waa fikradda in lala dagaalamo fikradda ah Somali ween شعورت الصوماليات اسكدوبان افهسن اني صومالي وين قفك الصومالي ام بوقوي ام بكوفر ام بجيبوتي ام بكينيا ام بإيتوبيا هادو اوغورو او كنورادو انو دولكي سيايتا هورتا دريم كاسي الصومالي دي و امري ويدي وحا اودي بيراتي ان وقوي كفر ليس كدره لكن واحد جري بلان واجا لبربريه وودكو كسو غاري دقال كي لباد كدب وزير انجريسا و ارنس بيفن لوري و بركو غو رئيسي دولة دي وستن تشيرشل اها وزير كاشقالة ليبر بادقو نمدح كاها شاني أفرتكي إلى كوبي كوتكي مركو هالليقمي وزيرك أرميها ديبادوها سوركي سنة وصور رعيي إيو فكرة دي ويساقو كينا وحا لوغو مقع دباي أولا يبدي فكرة أه أريكا صوماليات بيفن بلان ليدا مقع إيسا أمبا مقع إيسا لبادي لاسنم كيسا لوغو مقع دباي بيفن بلان بيفن بلان كا إساقو وحو مادام وزير كاريمه هدي بده كل كاها دولة دي إنجريز كا وقولي بده سوماري دا انت اي دورة يعن شنطة سوماريات أفر أمان اسكو دارينا جيبوتي بو كاريمه وحولي مادام و جيبوتي دل ساحب بدينا وعالايا وفرسيسا ماشا قولو جيسك أفريكا كوليها اي استراتيجيكلي اي مهمة دو تاهي انان اساقا ادافلو لكن أفرت الصوماليا الله يسكو دارو وانتي أفر يكوتو كي لغو ريجين إيتوبيا لو كريمك الصوماليا ده كل الصوماليا لو يقال وحتى مدحوين حاس الشيخ بوليه وادو صوماليا دي إيتوبيا وزير كايدلة قال كايدلة إنجريس ويسوكو حربي أفرتا NFD صومالي قلبات يوغو يكوفر إلا يسكو دارو وحكبو دي هاي لسلاسة كيني كلها قوميسي بهايستو حرب ميهاي وحا اي
انت كسور جيدي دولد ايتوبيو قوميسي ايو وحتى وستن تشيرشل كمدها انا يكون قاعد سيرير حدا با بلانكي تي او نهير قلين يو وزير كاسي هقلمي او هقلمي عن بردن تاي كل سغال بقول ايو كوب يكو تاكي بلانكي حقي بكو باباي لوبيغا حتى وحا صوغالي وقتيغا دولد دي مرايكاكا او يدو نربتي اني بيس ميليتاريا اي كسب استاد ايست افريكا هلا سلاسة كلكا وحا يكولي يشيين سند كديب كل سغال بقول لبيا كوتاكي ان هلا ايتوبيا اريتريا لغدرو لكن ليرادو اريتريا اني نقطو سيدا هونغ كونغ وكالي تشاينا اي هونغ كونغ ayagu madax banaanaadaan arrimahooda gudaha arrimaha dibadda iyo military iyo wixii si federal loo kala 1904 ay koota keyra Soomaali galbeed la siiyay Ethiopia laakiin dareemka abba shucuurta Soomaaliyeed ba xoog ugu weynayd Soomaalida دوردي كعاكر حوق بوسي كعس وقو دبين مركي دبا اي لووي دي اي كسو جبيين اي بك العيدة كايتوبية ابية شخصيات اسكبر بقانا اسكبر وضع دورة انا كفا عنا عنا ايتوبيا سوماليا ايتوبيا جبيين ايتوبيا سوماليا مجبين واحا سوماليا جبيين بلوغي وارسلو رري وصو بيدينو كو قوه ريي كوبا ايو jermalkii kommunistiga hayo yaman iyo libya oo iyaduna ku jirtay oo iyagu ka arkay ideology inay dhukanba isku darsadaan ay kommuniska dhigtaan fikrad aad u dhaifsabahay laakiin hawsha waxay u qabanayeen wadanada reer galbeedka ee greece iyo faransiiska iyo dadkan dhulka sar u kala googooyay marka ujeedada waxa la dagaalamaya walaalayaal in Soomaalida Soomaalinimada aabisan qofka Soomaaligu meeshu doono uu ku noolaan karo in dadka laga kala dhigo dadkana ka diisa kala gidisan imika jawaari wuxuu ku leeyahay ninka jigjiga ka yimaada anigu ila ko tafsiro dhuko ku dhool inuu ila xaqiiq u noqdo ama uu dowladnimada ariga ay gula tartabo jagay gula tartabo وقالت بكري موغو هدي جيجيجا اي حر نقطو اي تو بيبارك كحرود انو اساقو بتاي كارو كنو هلا كارو بس ياسادة قلي كري لها مركا واسان مره روبا كشي كي واي اري كروحا اي اد اي حسو سيسا سفير كي مرايكا كهاي جيبوتي سفير كاها سومالي ندلير نمدي سي بيس كوركو كسو قاتي صدح وحول إلو بينين بو إيجيلي وحولي صوماليا وحان سبين دون نابو يدي إن هرطا عنك صوماليا بلوغ اللي بدلو وانوري سنة يوواهي با خيري وحولي عنك صوماليا بلوغ وحو سمد ويهي أبو علامد ويهي وحسوسيا إتوبيا كينيا وحلي لها غريتر صوماليا مادامو عنك بلوغ جرنا Soomaalidu kama masax maskaxda kama masax kama masax kama masax bayso greater Somalia ba Somali weyn in mar walba ku taamaan inay Ethiopia iyo Kenya dhukay ka soo cishan dooraan iyo Djibouti ku soo dari dooraan buu yiri sidaan fikradda uga masaxro waana horta taa masaxda buu yiri koow laba galkacayo caasimada Soomaaliyeed ka dhignaa oo way ba keen caasimada galkacayo walabada qabiil ee Soomaalida Soomaaliya ugu ballaaran ba ayaa wala dega buu yiri ugu dhib badan biigeer nikoonin dhalinyaro oo dhalinyar buu ahaa 16kii peace corps-ka maxamed abshir ee haysan jiray booliska waqtiga yulada ganaaba peace corps-ka dadka Soomaalida hanta ee wadanka Soomaalida bareeka ku dhaqan garanayo peace corps-ku wuxuu yahay safiirkaasi waxa kaloo ka hadlay in
Soomaaliya aan laga saaxay habu yiri wadawladaha imaraya laga saaxay dooro in dib dambe ay u raadsanin gobolada laga maqan Kenya iyo Ethiopia jibu dib dambe ay u raadsan amba ay ugu ololeynba oo shacabka Soomaaliyeed laga masaxo oo laga dhigo inay dadkan Soomaalidu Soomaali isku mid ahayn marka taa weeyata maanta kaarka loo sameynayo eeg Soomaalidu waxay tiraahdaa walaalayaal oodba oodo sidoo u kala sareysa loo qaada waqti maanta dad Soomaaliya lagu kala jabiyo oo kaar identity kaar ba u sameynayna oo la yiraahdo Soomaalida reer Soomaalida Djibouti Soomaali Djibouti weeyaan maaha Soomaali dacam distuurkii Soomaaliyeed ee qof kasto Soomaaliya meel kasto uu ku noolaan karo taa la beddelo baabiyo la yiraahdo Soomaaliland Soomaaliya maaha Soomaalida galbeed ee kilalka sharaad waa Soomaali laakiin reer Soomaaliya maaha citizen Soomaali maaha Kenyaanka NFD-ga waa Soomaali laakiin Soomaali reer Soomaaliya maaha dam citizen Soomaaliya maaha Soomaalida qurbaha ku dhalatay sidaasi leeg oo ajaarib laga dhigo laakiin dad isku laqada uun laakiin isku wadan ahayn arin aad u halis ah ka soo socota laakiin hal la hadle mararka qaar ku waxaan isweydiyaa xaqiiqda Soomaalidu majority ugu maanta cid ay ka baqartay ma jirto laakiin ficilkay ay sameyn karaan oo loogu hortagi karaa waxyaalaha si loo joojiyo dalkii uu kala yaalaa siyaasiin horora oo lacag doonaya inay sameeyaan oo aad arkaysid inay dowlado kale u adeegayaan yaa dalka gacanta ku haya shacabku dhalinyarta horta la eega dalka future-kiisa hadii la dooro in la fahmo dhalinyarta la eega dhalinyarta Soomaaliyeed maanta waa in dooraysa inay tahriibto ana kala jecelaynba dalka ila qof markuu dalkiisa doonayo future-ka raadinayo dhisanaya waa in tahriibaysa iyo waa in raadinaysa sida uu tahriibi lahayd raadinaysa oo wadaninimadii horta yaba Soomaalinimadii horey la basaxay ba la baabiyey koos ku kasto waxa la arkaya markuu uu dibadda u soo baxo TikTok soo galay faanaya lacagta baan sameeyaa kari baraha bulshada baabuurka baan wataa marka qof kasto dhalinyara isaguba wuxuu raamayadu waxay rabtaa in loo kala fiican ay raadiso dhalinyartii dibadda joogtay oo iminka soo baxday waxay tahay inay dalkii ku noqdaanba dareenku ugu jirin kuwa soo noqonayana waa kuwa waqti yar oo gaaban baasaboorka ajnabi wata u yimid inay siyaasadda ka lacagaystaan iyo hay'ado laakiin arribinba isaga iyo ubadkiisu anaga iyo ubadkeeguba inaan degno dalkay ku dhaqano waxaan ku taameynaa in dalalka aan ku noolay guryo laga iibsado ama laga gato marka dalma dhismayo kolka marka jisiyada waxaan ku soo gabagabeynayaa kaararka la sameynayo ujeedada looga leeyahay waa shacabka iyo dhalinyarta soo socota in laga masaxo waa sida dowladaha Ethiopia iyo Kenyaba Soomaalida xagga ku nool ay ka masaxaan inay dadka Soomaalidu ee Soomaaliya amba Djibouti inay dad isku mid ahayn bas ethnically luqad uu nay ka siman yihiin laakiin dareen wadarnimo amba maartay jisiyadeed inayna jirin sidaas oo kale ayaga laga laakiin taas tani waxay kaga sii daran tahay Soomaalida dhexdeeda la rabaa in la kala faaso oo la kala baaro Soomaalida baaratay waxay oranayaan raxweynka Soomaali saxbaha Soomaalida baaratay waxay oranayaan dadka qoyga Soomaali saxbaha
waxyaalo fool xun baa kasoo socda meesha soomaalida la rabo in lagu kala kaxeeyo laakiin dal horta dhaqaalihiisii in la dhiso u baahan iyagii la mideeyo dalkii la mideeyo tacliinta lasoo celiyo degenaasho lasoo celiyo shacabkii lagu baraarujiyo inay wadani noqdaan oo wadankooga wax ka qabsadaan khayraadka ayuu ka faa'iidaystaan yaa la horeysiinayaa wax dadka lagu kala jabiyo marka walaalayaal waa ka xumahay uu dheeraadaan u baneynayaa laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa soomaali qarannimadii dalkoogii soomaalinimadii dagaal cad baa lagu wadaa laakiin waxaa loo baahan yahay si looga hortegi la hadal un maaha annagu war hadlaynaa laakiin dhalinyar baa wax bedela dhalinyartii wax bedelaysana ina waa in iska dhalinyara oo iska dhibaataysan ina waa in maaragtay boqol boqol doolar la siinayo ciidanada lagu dagaal galay ina waa in dibadaba ku baqan ilaahay buu dalku leeyahay ilaahay baa u baqan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.